maalinta gobollada galbeed ugu soo tan maalintii madoobeed xasuuqii ay s n m ka geysatay afartii februari waxaanu halkan u taagannahay. Waa maalin murugeysan, waa maalinmahay s n mna waxay ka wada geysatay yar iyo waayeel waa laga dhergisan yahay maanta gobolka awda. Marka xafiidnii inaga baxay waqtiga hawshaasi haleeshay ee xasuuqa intaa lagaloo geystayna waxaan rabnaa hal daqiiqa inaanu wada akhrino faatixada lannahu maanta way naga hooseeyaan iyaku inagoo hawlihiin iska wadanayna waynaanu taa hal daqiiqa iyakanu faatixada u marnaa walaalihiina ay xasuuqday s n m. salaan kadib maanta oon joogno afartii februari labada kun iyo sagaal iyo tobanka waxaanu xusaynaa maalin murugo leh oo taariikh maguurto ah oo gobolkan awdal ku suntan oo ay u geysatay jabhaddii s n m 1919kii afartii februari, taas oy ku dishay 1700 oo qof saacada gudahood, dadkaasoo ahaa dadana waxba galabsan, masaakiina xamas ah, aanan ayna u eegin waa waayeel, waa qof yar, waa qof weyn, waa qof xanuunsanaya, oo ay la dulmartay xabad iyo kaarayaal iyagoo adeegsanaya taliskii mingista oo hoggaanka ka ahaa iyo ciidamadii Itoobiya. Marka maanta waxaan leeyahay waa maalin aan u baroordiiqayno allahu naxariistee ummaddaa naga dhimatay 1919kii afartii februari. Allahu naxariistaan marka u horeysa leeyahay waxaa dishay gacan ka gar daran oo gacanku dhiigla ah way hoggaaminayaan gacanku dhiiglayaal oo jabhaddii s n m ay hoggaaminaysay. Allahu naxariistaan leenahay ummaddaasi inta ka qayb qaadatay baroordiiqdanina waxaan leeyahay aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhallinyartaa waqhtigoogii iyo maalkoogii iyo muruqoogiiba u huray. Waxaan leeyahay aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waa maalin munaasibada ma ahaan doonto maalintii koowaad ee la xusay, iyadoo dhici weyday 22 sano in la xuso maalintani 4 February 1991. Waxaan diyaar u nahay laga bilaabo maantoon xusayno.